kulan wacan daawadayaal meel walba caalamka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena wararka isha sirdoonka ee siyaasadda qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ganacsatada beeraleyda qaadka ee dalka Kenya oo sheegay in ay lacag badan ku qasaareen dayuuradii laga soo celiyay Soomaaliya dawladda Shiinaha waxa ay sheegtay in aysan gooni u goosadkooda ku guuleysan doonin maamulada kala ah Somaliland iyo Taiwan oo labaduba ka kala tirsan Soomaaliya iyo Shiinaha dawladda Shiinaha waxa ay maraakiibteeda dagaalku dowlatus military ku sameeyeen meel aan ka fogeyn xeebaha Soomaaliya qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba isagoo fidsan warbaahinta dalka Shiinaha ayaa faafisay muuqaal muujinaya dowlatus military oo Shiinuhu ka sameeyeen gacanka cadmeed gaar ahaan meel u dhaxaysa Djibouti iyo Yemen oo u dhow waqooyiga Soomaaliya ilaa 3 markab oo ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha ayaa dowlatus ciidan ka qayb galay si ay u muujiyaan cududooda ciidamada badda Shiinaha ayaa saldhig badeed ku leh dalka Djibouti isagoo dano badan kale gobolka istiraatiijiga ah ee Geeska Afrika oo ay quwadaha waaweyn ku hardamayaan maanta dowlatuskan ayaa imaanaya xilli Shiinuhu uu markii labaad muddo toddobaad ah sheegay in uusan ku faraxsanayn in la soo farageliyo arrimihiisa gudaha kadib markii ay maamulka Somaliland ay sheegtay in ay xiriir la sameysay maamulka Taiwan ee gooni u goosadka ah oo ay Shiinuhu u arkaan gobol isaga kamid ah aynu inta qodobkaasi kaga gudubna wixii war ay ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay ka hadashay macaamilka dhex maray maamulada Taiwan iyo Somaliland oo iyagu ah gobollo gooni u goosada oo aan wali helin aqoonsi caalami ah warkan ayaa daba socda kulan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo danjiraha Shiinaha u fadhiya Muqdisho dawladda Soomaaliya waxay dib u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay mabda'a hal Shiine waxayna cambaaraysay tallaabada ay maamulka Taiwan ku weeqayso madax bannaanida geyga Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha waxaanu qiimeynaynaa taas howlaha gooni u goosadka ee xisbiga dimuqraadiga ee isbedel doonka marnaba ma guuleysan doono ayaa la raaciyay war-saxaafadeedka oo uu akhrinayay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waa tahay daawadayaal wixii war ay ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ama jaadka dalka Kenya ayaa cabasho ka ah dawladda Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in dawladda Soomaaliya hawada ka celisay diyaarad siday jaad sharci darro oo ku sii jeeday magaalada Hargeysa isla markaana ay lacago badan ku qasaareen ganacsatada ayaa sheegay in ay diyaaraddaasi siday 13.6 tan isla markaana ay khasaareen kadib markii diyaaradda hawada laga soo celiyay maalintii Sabtida gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa sheegay in diyaaraddaasi siday jaadka hawada laga soo celiyay maalintii Sabtida inkastoo uu sheegay in markii hore loo ogolaaday in ay jaadka halkaasi geyso jaadkaas qiimihiisu waxa uu ahaa $30,000 $25,000 waxay noqonaysaa gaadiidka lagu soo qaadayo oo aan dib loo soo celin karin cabashada ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ayaa ku soo aadaya xilli dhawaan magaalada Hargeysa ay tageen wafdi ka socday dawladda Kenya iyo ganacsato uu hogaaminayay xildhibaan Junayd Maxamed wafdigaasi ayaa u muuqanayay mid aan diblomaasiyadda waafaqsanayn oo lagu cadaadinayo dawladda Soomaaliya Kenya ayaana doonaysa in ay dawladda Soomaaliya ku cadaadiso haddii ay u hogaansami weydana ay Somaliland la macaamisho taas oo u muuqata meesha kaliya ee ay Soomaaliya kaga aargudan karto qodobkaasi ay ugu dambeeyay wararkeena isha sirdoonka ee siyaasadda oo aad kala socoteen Ali Xildon Channel fadlan la soco qaybaha dambe